ciidan kale halka degana waxaa laga qabtay 7 oo tarii ciidankaas ku jiro inkastoo 7 bilood kadib ay iska soo daayeen kow sideed iyo labaatankii bishii afraad ee 1949 bishii shirkaas waxaa dhacay waxaa lagu qabtay shir baa lagu qabtay magaalada addis ababa shirka waxaa qabtay xukuumadda ETR dheef gaar ahaan waxaa agaasimaysay wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka hadlay ninkii wajiirka gaashaandhigga ethiopia xilliga ahaa oo la yidhahda sayi afraha loola jeed oon u maleeya hadda inuu mucaaradka ethiopia ka mid yahay ninkaasi wuxuu amar ku bixiyey in xagta la mariyo cid kasta oo oran la sheegata ama ha dagaalanto ama yacni sifo kasta ku nooshahay 7-20 bishii 11-aad ee 1949 sidaasay noo tagiga dacday maanan soo xusin xilligii warqadii warqadii adarka ahayd la qoray oo maalin 8-20-keedii ahayd warqadii aan kaga baxaynay gobollada iyo degmooyinka ee lagu xidhay xafiisyada jamada waxaa la qoray maalin 8-20-keedii laakiin maanan soo xusin oo taariikhda ma soo kormarin wax badanna dee waan ka boodaynaa laana waqtiguna wuu yaraa aad wax soogeysteen waana taariikh aad u dhex ko 7-20-keedii bishii 11-aad ee 1949 waxaa la qabtay shirkii ugu horeeyey ee golaha dhexe jimaada wadani waxarinta ogaadeen ay qabtaan intii uu dagaalku socday xabadda ay bilaabatay shirka wuxuu ka dhacay caga tugle waxaa kasoo dhaqay bishii 1904 nasuure waxaana soo xudhuday 5-4 maalmood bisood 7-20-kii bishii 5-aad ee 1904 ee waxaan aan dib u noqdo 5-20-kii bishii 1-aad ee 1905-kii waxaa la qabtay shirkii lagu qabtay magaalada qabadaare ee ay cadowgu soo qaban qaadiyeen shirkaasi saad loo socotaan wuxuu ahaa shir khayaano iyagu waxay ugu magac dareen walba maxay horumarinta iyo waxaad ma garan iyo balaayo ugu magac dareen shirkaasi ujeedadiisu waxay ahay in shacbiga ogaadeeya iyo oolan lagu kala gooyo oo mar walba kaarka ay dowladda ethiopia isticmaalaysaa qasadigii marka aan isugu nimid waxaan go-aansanay inaa shirkaa laga qaybgalo hasan yeeshee muddo kadib markii aan kala hawlgalay waxaa dib ka soo cusboonaatay oo xubno markaasi ay aad usoo kariyeen in shirkaa laga qayb galo shirkaa waxaa loo diray 7 xubnood oo uu hogaaminayo oo golaha dhexe jimada oo istaafkoodii wata oo aan ka xusuusto cabdirjaa maxay cabdisiiba iyo cabaani iyo bashiir iyo deer cabdiraasid iyo cabdi cabdulaahi allaa naxarte iyo cabdaga aan ka xusuusto oo hogaaminayo cabdirjaa siiba uu jeerman u yahay ayaa loo diray shirkaakiin golaha waxaana fashil ku noqotay gelitaankii la ogaadeen ee xubnihii golaha dhexe iyagoo istaafkoodii wata qabdaan qabeen shirkii ay u socdaan shirkii saafka ku fashilnay 3 maalmood baa loogu talagalay inu sabo 3 maalmoodna uu kusoo xilmay intaa wixii ka dambeeyey waa iska taariikh shaksiya waxaan jeclahay in dadka ninkii ugu horreeyey ee golaha dhexe isagoo magaca golaha dhexe jimada wata cadowga u gala wuxuu ahaa bashiir cabdixasan waanay xusataan 7-20-kii bishii 5-aad ee 1905-kii ilaa iyo hadda hubkii jamhuuriyadda la qaray waa lagu leeyay waxaan codsan lahaa ciddaas waddan ku jooga joogta ee ku nool inuu hubkii jamhuuriyadda lacagtiida ay ku kacay waa qabaado ilaa iyo 5 qori oo qori barbileer oo hadda 5 kun oo doon ogaadiday ka jooga uu ku jiro ayaa lagu leeyahay waa laga soo qaado ciddii jamhuuriyadda ee sheegada kaga jog intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday halgankeenii tooska ahaa waxaana koray halgankeenii waan soconay muddo fara badan baynu soo jirnay waxaan kusoo koobayaa shirweynaheenii labaad ee hogaankeena jabadeed isku bedelay ee 8-dii bishii 9-aad ee 1998 lagu qabtay firxad caymo oo ka dhisay deegaan gabagabo ee gobolka qoraxay ugu doortay guddoomiyaha jabada maanta laguna dhigtay guddiga fulintae xilligaasi inkastoo isbedel ku yimid halkaas ayaa marka taariikhdeenu iska bedeshay marxaladaa wixii ka dambeeyey daxfad waqtaynu ku jirnay xabadduna ma laha dagaal hebel iyo dagaal hebel iyo waa waxaa yoon kala socotaan waxaan u malaynayaa inay tahay taagidaha ku kala qaadeen ee idinku asida fiican hadda aniga iga xoogaasan tihiin aada iyo aad baad u maadsan tihiin khaalin ahaada wixii hadda idinku dhex burreen oo aan idinku dhex baahiyay waad maadsan tihiin aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.